السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولالي قالي أسود دواذا أميلو البادوني دافي ذكا جوكتان ومركلة إي ولاشي نصر أبتدون أو إذين ودمو قالك لو عصب وغورين أصحابتي ذا قالي وحا إذين كغم أدعيلنا أسداد إي وحيرنتين مرول بإي وصودرتان كومنتي ذين إسو جرى الدعاء إي ديري قلنت آذا أمها تنتين ميلو الباجوكتان وحا إذن لها فرحات كنول هذا أصحابتي إذا أنجع لها يمان تحاينو وذا بور مندازي إن آد أفضت آد أم عام بدن مركي آسمي سيدا نقصب ما شاء الله واد أركتان سيدو صفت ويهي لحذي سوا تاسا وحبور إهمالها ما شاء الله قفيف ووجيدان إن هدان وإيزي سيدا أسميني وكون نكو مدارين قوار أبايا دكور سؤاشس إسوي ديسي oo igu dhahday nasro abaayo in burka ukun la'aan marka sameeyo wiiga adkaada asagoo ukun la'aan la sameeynaa jileec hadana noqonaayo araba inaannu soo gelisid insha Allah aanu tixgelinay codsigaas in idinkana ka faa'iideysto waxa laga yaabaa dad iyada lamid ah oo ukun xasaasiyad ku ah ama naceb inay jiraan marka insha Allah burkan sida u sameeyney in u diyaarinay إلا داود أصحابتي إذا أنجع لهاي كفائي ذي سبعان وحارجين إنا كود هيل دون تان مركا داودا ونكو مقصود دون تان إن شاء الله وغورين هدا تايقف جانالك كعصب وحاكو لي يسود أو سبسكرايب سار كدم لغم باليل كتاو سيوكو صودو عشر والبو عصب بسم الله مركو غوريسو أصحابتي إذا حميشان كويستالبو كوبو برئه koobka ku cabireen waa koobkan ee labada koob waxa ku soo shubaa xuliga half kan oo gadaal uga daraaya waa mesh waxa ku heysta laba koob iyo half oo bur ah ee waxa kale ku soo darsanayna saddex qaado oo sonkor ah sonkorta inta aad jeceshahay macaan ka dhigin kartaa hada macaan zaid ribtid waa ka badsan kartaa laakiin aan saddex qaado ku daraa macaan normal ah ee waxa kale ku soo daraaya hal qaado oo leebito ama fixisa ah ama qamirisa ah sida aad u taqaanaan يدنا وهل قادة أو بوحدو إن سيدو كلا أصحابتي دي حوكسو درايا سدح قادة وعانا بوراة إن عانا هلابو مدبوا سمين كرتا إنا سو قستيت أو أيغو قسن أكو درتيت إنا بودر أهان أو قدرتيت سدح قادة لكن أنا هذا بودر أهان أو درايا أما عاني هيو بوضاء هكو درايا إن إنتا رهل مرقادة دي سدح مرين ناس دا أجيدان به وحكا لما ننقصو درين وعانا سنكر ليوتي إبركلية قادادا كو عبيران واميداس هادو حميشان كو يستا سدح قادة أو صوبق أه رونتي أني صوبق آذا أو جعلها عرفتيس وحيابها لقصا يودن إن أساوكو درسادا جعلها إن قفكي آن صوبق جعلين أم باب آهي سنين وحوكو بدلان كرا سليد سليدين عاديق إه إن لكن صوبقو ما شاء الله أدو وعرف بذيني هاني أهان تيدا أكو جعلها سيدو كلميشان حاكو هستا كوب أما إن بكيري بيئة بكيري أما كوب سيم واموهو إن هال كوب أو بيئة آد أديران أما قندعة وجدين سوي كلو ليهين بيئة سيقيع عودة بحو صماها مركا عانه مدوا سمين كرتا عانه إي بيئة كلو نواسكو قاسي كرتا أما عانه وبضاء هكو داري كرتا ساهد أغو دارايبا لو اسمد بوا سمين كرتا إن هادو حاسمينا بيه يكسو در كوب كبيها وكسو در كل جيس وحما كريبين إن هال مرا قادة ديس الأحمري مركا كولا خكدب قعانتا أذيك سنايا أما قعانتا استعمالايا وحال روائنا سفي عان وقستيت مر البو إذين شيغا وحيابها عجين إن يعني كسميسان هادي أهان هاي روتياشا إن هادي أهان لهيد إن حال الهجر الصبايا دا عيشكا adi waxyaabaha burka laga sameeyo dhan oo xashitaanka u baahan waxeer waan safiican in loo qaso hada safiican u qastid sheega suu ku wanaagsanana laakiin qastaanka du markaa halaab qalaas ka kacwaan faantin marka asxaabtii safiican u soo xashayna marka safiican u soo qasay in sidaan u soo bax maasha Allah asaga dhan inuu is dhex galay safiican waa aragtaan sida u jilcan yahay in inuu jilcan yahay waxa ku dareemay markaa suulka isku dhaay xanjacmal uu ku soo raaca in inta badanna burka inta adeeg ka dhigi lahayd qalaf ka dhigi lahayd in waa iska jilciyaa waxay doonaan ha ahaadaan wax walbo yaani jileec waxa laga dhigaa normal ah waxay roosaliida gacanta marsanaysaa kadib yaani
korka kamarineysa si uusan kuugu dhegdhegin marka ugu dambeysa qasitaankaaga. Kadibna waa dawooleysa meela iska dhigay intuu kaaga qamiiraya sugeysa. Hadaba sidaa sameynaa insha Allah. Waa ujeedin hada burki markaa si fiican usoo qasay hadu waa soo daboolay. Waxaa meel dhigayaa 4 daqiiqo at least ilaa 1 saac meelahaas. Kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Okay asxaabteyda burki waxaa ka maqneyn adii 4 daqiiqo ilaa 1 saac. Adii 1 saac xitaa iska dhih 1 saac beel eh yacni inuu si fiican kuugu qamiiro meelaa iska dhigtid. Maasha Allah ujeedin siduu usoo qamiiro usoo fuuro asaga dhan. Hada maxaa sameyneynaa waa fidin doonaa kadibna waa dubeynaa soomaaha. Isla socod wanaagsan marka asxaabteyda. Muuqaalka saa noogu soo gaabiyo waxaa sameeyey waa dheereeyey yacni boobsiisaa ka dhigay. Waxaa rajeynaa inaa fahmaysaan dabcan fidis qof walbuu fahmaya. Waxaa sameyneynaa waa jarjare dhowr gobol ama dhowr cad aa ka dhigayaa. Mid walbana waa kuusaaya kuus isla eg oo siman ka dhigaa kadib aa fidinayaa sida hadaba ujeedaan. Waana meesha aa ku fidinaysid inay burku marsan tahay. Kasha yacni aa ku fidinaysid laftigeed inaa bur marisaa si uusan kaaga dhegdhegin. Si fiican waa inaa meelaha dhan bur u marisaa kadib markaa fidiyo aad ma u fidinin khafiif ma ka dhigin xoog eh butacna ma aha si normal u fidiyo sida ujeedaanba. Kadib waa kala jarayaa 4 cad aa u kala jarayaa ama 4 qeyb sida sambuuska camal aa u kala jareysaa. Kadib weelaa meeshaan iyaalo ama saxan aa soo diyaarsaday waa saarsaareysaa burkii. Ani waxaa jeclaa dad oo waxaa jiro inta hal mar fidiyaan yacni kub ay fidiyaanba haddana hore kasii dubo. Laakiin ani waxaa jeclaa marka asaga dhan wada fidiyo hal mar lay dubowga inaa galo oo hal mar hore ka dubo. Waa ujeedaan sidaa u kuskuusaa sida kubadda camal ka dhigay ama wareeg isla eg. Asoo kala qalqalooca hadaad waa fidinaa hadhow waa qalqalqalocsama markaa fidisid. Laakiin markaa wareejisid oo asaga dhan banooni camal aa ka dhigtid kadib aa fidisid maasha Allah ku noqona oo isla sinaana hadhow markaa fidisid. Marka insha Allah si wax qurux badan idin kugu soo baxaan ku dadaalo marka hore inaa qurxisaan. Okay asxaabteyda haddana sidii oo kale haddana usoo kala jareynaa dabcan intaan waa isla fahannay. Markaa sidaan kusoo wada dhameeyo kulligiis hadda waxaa sameynayaa oo soo wada jajaro oo saxanka kusoo wada diyaarsado waa dubeynaa insha Allah. Asxaabey saliidi dabka soo saaray way ii kululaatay burkii aa kusoo ridriday waa ujeedaan. Maasha Allah wuu soo fuurfuuray asaga dhan. Saanaa lagu yaqaanaa burka markuu si fiican kuugu qasan yahay ama bur fiican yahay inaa yacni sidaan uu usoo kaco ama usoo fuuro markaa saliidi ku dhex ridid. Dabkan aada ma u dheereynaayey because hadaa dheereeyo gaduud hore ka noqonayaa asagoo dhexda ciirin ciirin uga jiro. Laakiin xoogaa dabka qiyaas dhexdhexaada ka dhigi saliidda zaa'id ma u kululo. Mar walban dhexdhexaadka iska fiican. Qeybti labaad haddana kusoo shubeynaa qeybti hore way gaduudatay markay wada gaduudatay maasha Allah ka wada bibixiyo ujeedeen. Sidaana kusoo wadaayaa isaga dhan marka aa soo dhameeyo oo soo wada duwo kadib aa isku soo laaban doonaa insha Allah. Siduu noogu soo baxana waa ila arki doontiin asxaabteyda. Mida kale aa idinka ilaawin gaduudka an waxaa jecla gold goldiga eh gaduudka khafiifka eh gaduudka zaa'idka majecli dooqaaga adaa iska leh. Daarta gaduud markuu zaa'id ku noqdo waa ka bixin kartaa laakiin an gaduud khafiif asagoo ahaa kaba bixin doonaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Thank you.
waata asxaabteyda burki markaa soo dhameeyay isaga dhan soo duway maasha allah sidaan uu kusoo baxay waa ujeedaan dhexdiisana waatasa wax qaf yani aad u qafiif u yahay maasha allah soo maaha burbur dhan iyo wax dhexda kuma laha waana jileec innaba aan caadi ahayn aadna u macaan badan isaga dhan waa xabad ba xabad kale buu kasii jilcan yahay maasha allah marka ukun la-aan iyo ani waxaa jeclaa horta dooqeyga inaa ukun ku sameeyo maadaama ilmaha inta badan aa u sameeya galbihii hadda ramadaan waa ramadaanka isagaa sameysanaa soo maaha markii sambuuska lagu cunaayo laakiin waqtiyada kale markaa ciyaalka u sameynaayo ukuna ugu daraa laakiin hadda maanta ukunta waxaa uga soo dhaafay abaayadan su-aashii isoo weydiisay in ukun la-aan uu softi noqonaayo uuna jileec noqonaayaa rabay inaa idin tuso hadba waxay ku xirantaa sidaa u qastid burka ama marka hore sidaa u jilcisid haddaa marka hore jilcisid uu kuu jilcanaanaayo softi kuu noqonaayaa waatasa xabadka idin kala jarab waa kas dhexdiisa maasha allah mid kale wuu ka daranyaa soo maaha guduud qurux badan uu iigu soo baxay marka insha allah waxaa rajeynayaa qaabkan hadda aa u sameeyey haddaa raacda hadduu hororkaaga adkaan jiray ama kaa halaabi jiray qaabkan haddaa raacda insha allah inaa ka faa-iideysan doontid uu mar dambena kaa halaabi doonaa rajeynaya asxaabteyda hadduu videoga idin cajabiyay like saara laagtee laiska baqiilin insha allah dhiirigelina ay tahay wixii fikrad ah qeybta hoose ee commentiga noogu reeb asxaabtaadana lasii sheer garee si iyagana uga faa-iideystaan bur mandaazigii maanta asameysanaysanaanu kusoo baxay bur le iska dhahnaa soomaalida dadka qaar burfidisay dhahaan dad waxay dhahaan bur mandaazi qofba magacuu yaqaana laakiin inta badan bur mandaazi ayaa ladhahaa soo maaha marka asxaabteyda ka faa-iideysi waacan waxaa idinkaga tegayaa kheyr nabad caafimaad iyo bashbash insha allah asalaamu calaykum.